وشركين كوسارد الجديد كي هرمون تجديد كسمال لا مدن ناصر عديد محمد يا سوكر مري دسمها وضد إسكوحي دم يجاجها يينا قلبوشة ولسبب هذا إسكا كاشدين حكومة السومال اللان يبلشد ديغان كاسي وددن أولر الكيدي هاي لباتن كيلومتر أيا أهيد مد لباتن وينكوها يسبلشد ديغان كاسي إيا قاديد كاديك سدبا سيدا أي شيغان وضياش ديغان كان وحي حسين إن وددن أي كهور استاغنيد دمان با أديقيد بلشدا وحالا حكومة السومال لينو كبقاديين إن أي وددن أحقاجسي إسلامر كاسينا أي دستي وحالا هذا اللذو دي كاميدها waxay nagu baayay jireen marka qof laga xanuunsado ama ay gabadh laga foolato iyagoo wadada awgeed waxay doonaan laga kareeyo gaadiidka oo qofku marka uu kirada tahli waayo cid xumadu keentay oo halkaaba qofkaasi marka ku godoomo dhibaatooyinka wadada aan ku qablay waxa ka mid ahaa adeega bulshada gabigiisa oo laga gunaa waxyaabaha aasaasiga biyaha booyad waxay noogu keeni jirtay waxay doonto maantana ilaahay mahadaaga gaalay waxaa lagu mahadnaqay jamhuuriyadda soomaaliland oo madaxweynaha ka yahay muuse biixi cabdi iyo wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee naasir caydid oo loo soo gurmaday wasiir ku-xigeenka jidadka maanta waxaa lagu socon gawaalidii iyada la soo doolatay laga kireen weyday halkan loogu timaado wadda xumaanta awgeed imaka iyada la soo doolatay iyada iska socota olayd marka waxa aan leeyahay waxa weeyaa sida horeba loo sheegay madaxweynaha muuse biixi cabdi waxaanu ka doonaynaa waddadaa yar ee ilaahay dee uu noo soo diray naasir haddii ilaahay ka dhigo naasir caydiid iyo siiraayo ee hawsha yar ay noo qabteen waa naloo dhaweeyey waa naloo dhameeyey dee laamaygii yaraa in naloo madoobeeyo ayaanu ka codsanaynaa dowladda khayr allaha siiye intaasaanu ka codsanaynaa waxa weeye waxaanu taaganahay waddadii ina qarboosh iyo isku xulaysa hargeysa yaraa kuton mariidh ayaanu soo socon jirnay haddaana saacaddaba gaadhigu dhammaysan qofka iyo gaadhigu isku mid bay ahaayeen isma ay dhaamin wax duuriyana may lahayn waayo qofkuna saacad iyo barhun buu socdaa hargeysa markuu lugaynayo gaadhiguna saacad buu kaga yimanayay marka maanta waxaa looga soconayaa halkan u badnaan tobol miridh intaa ay noo qabteen in inamada dalaalay hantida cid kastabaha bixisa iyagu gaadiidkii keeneen qalabkii keeneen hawshii keeneen habeen iyo maalinba boordhka nala harsanayeen intay waddadaa dhammaystirayeen in aan tacabkooda la khasaarayn wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka iyo siilaayo muddo labaatan casha ama ka badan habaaskani nala fadhiyeen harka iyo habeenkii iyo maalintaba wixii waxqabada ambacoda amba taageera anigu doodiya dad u hogaansan baan waanaan ku talagalay odayaal mudanayaal ilmada halkan noo yimid wadada sabadeena si wanaagsan bay wax nooga dhaadhiciyeen wixiina naga dhaadhiciyeen waa ka aqbala wallaahi waxay la kulmayeen wado xumi iyo dee un garanaysaa wado xumi aada u ballaaran ayay la kulmayeen marka waddadan dee wax weyn bay usoo kordhisay oo waxaan ku yiri aada baa loogu diirsaday marka aada iyo aada baan dee garanaysaa intii ka qayb qaadatay iyo dee dowladdii kulli dhammaan aada baan horta ugu mahadcelinaynaa hawsha ay qabteen ay ballaaran marka maasha allaahu baanu leenahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka soomaaliland mudane naasir caydiid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxaana uu ka warramay muddada ay socotay dhismaha waddadani isagoona ku bogaadiyey qaybta ay ka qaateen odayaasha deegaanka iyo bulshada ku nool deegaankani waxaana uu xusay inka xukuumad ahaanna ay garab taagan yihiin dhammaanba bulshada reer soomaaliland insha allah waxaan rajeynaya maanta inaan soo afjarno waddada oon joojino shaqadeedii annagoo waddada wadnay muddo 7 maalmood aan wadnay waana 20 kilomitr oo wax yar dhiman waddadani waxaan kasoo bilownay miyaagta meesha la idhahdo xun rugaal ayaanu kasoo bilownay imankaaaan keenay magaaladii baanu keenay marka aada iyo aada ayaan ilaahay u mahadnaqayaa ilaahay baa noo sakhiray hawshaas noo fududeeyey meesha intaa dheerka leeg tirada intaa leeg aanu kusoo dhugubagabaynay muddo dhowr labaatanka maalmood ah alxamdulillahi rabbil caalamiin waxa ilaahay loogu mahadnaqo waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha deegaankan oo xoog uga qayb qaatay waddada oo dadka reer miyiga weliba deegaanka dadka magaalada ma aha waa kuwa reer miyiga ayaa itaalkooda nin kastaba ka qayb qaatay mid ciid shaqaalaha ugu qalanaya fxoola iyo mid
wax kala keenaba si fiican uga qayb qaateen aad bay ugu mahadnaqayna shaqaalaha ee deegaanka miigana een wax kala mahadnaqaya cid kasto ka qayb qaadatay wasaaradahan kulli qorshaha waxa ugu jirtay inay meel kasta oo maxay ahayday Soomaaliland kamid ah oo baahan wadeen gaarsiisayntay taalkeeda meeshan waxa kamid tahay meelaha magaalada ugu dhow waana deegaan Beerley ah wuxuu jirtaa magaalada ee 20 km wax ka yar inay u jirtaa wax ku nool population fara badan oo ilaa 5000 ama 6000 oo qoys ayaa ku nool magaaladana Godon bay ka ahaayeen wadadan oo wadadii Ingiriiska sameeyay xil ilaa xiliga Ingiriiska kadib mar dambe laba marin xiligii dawladda siyaasad barre faqashteena dagaaladu dhacayeen wadada waa la xidho miinooyin waxa la dhigay waa la haasay miinooyin baa lagu xidhay marka ciidamada ay mar jirin qolad miinisaar ka saartay barnaamij miinooyinka wadada way xidantay dadka deegaankaas waxaan dad cadiiban oo meel ay maran aanay jirin marka sidaa awgeed ayaa waxaanu go'aansanay wasaaradahan inaannu meesha banayno oo aanu samayno dadkaasi aanu gaarsiino wadadaas waana siyaasadda madaxweynaha qaranka in qof kastaba intii la qaban karo sanad walba iyo bil walba iyo maalin walba in la qabto anaguna waxaanu ku amraynahay badde in maaha inaannu dhahno ciddaasana martay laakiin markii lana magacaabay ayaa lana amrayba oo shaqada lanoo dhibay baaba waxay tahay inaannu intan kasha waxaan ka shaqeyno wadooyinka weeyaan waa wasaaradda wadooyinka iyo jidadka marka shaqadeeda waxay tahay baa wadooyinka iyo jidadka marka insha Allah taala waxaan rajaynayaa inta kala inaannu gaarsiin doono dalka oo dhan tan way sii socon doontaa kulli oo wadadii burciis ku xidhisay Hargeysa marka iyada xilligeeda marka la gaaro ayaa la wadi doona laakiin maga intan deegaankan magaalada dusheeda ayuu maanu gaarsiinay aad iyo aadna waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ka qayb qaatayaasha.